وادو هي همبلي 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 عيد مبارك دمان مد الصومالي المسلمين تاع ملك سايتشوغان عيد ونكسن الهي هنا دمان اعماشي ونكسن السوق من اني مع المهن همبلي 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 الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. عيد ونكسن عيد مبارك دمان مد الصومالي غير هان شعب كبنتلان وحان دمان قيسس كودا يا اصحاب تودا او همبلينيا مانتان قيمه بدن عيد الاضحى إلهي نوسو غارسي عمري عافيماد نبدليو يبرواق وحان لايها إلهي مال ماهان قروح دبادنا وكترنا فضلي ووضا حينو قسي هذه المعاضي أمنيقى يخلط دبينتا ينظام عن هاي سنو وحان شعبكو قباقيا إني سيحو تيان من نمضو ووضا وذا تركو ووضا إيو هرماركا بنتلاني غارتي بندو دا ديسنايد هرماركا السعودا يدمان ماركتي قيبها هرمارنت كابياشا دقالها أمنيقى maanta waa maalin farxadeed farxad kaliya aan rabaa inaan ku soo koobo intaan haysano waxaan ku gaarnay kala dambeyn iyo isdeecitaan iyo wada shaqeyn iyo maamulka iyo sharciga loo hoggaansamo waxaan rajaynayaa intaas inaan sii xoojino wixii inaan ka dhimanno insha Allah waqti badan baa haysanaa waqtigaas ku gaari doona dhamaanteen hambalyo hambalyo farxad ku ciida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Suleymaan Sheekh Maxamed. Waxaan rabaa inaan halkan ciidaha hambalyada uga diro dhammaan shacabweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo meel walba ay muslimiintu joogaan caalamka. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, kullu caam wa antum bilkhayr. Uga dirayaa qof walba muslima meel walba ay joogaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Ciidan waxaa moodaa in ciidihii kale aad uga duwan tahay. Waa ciid si fiican la iskula ciiday meelo badan ka mid ah dhulalka muslimiinta. Halkan waxaan uga duceynaynaa Ilaahay uga baryaynaa inuu ummadda muslimiinta reer Falastiin inuu Ilaahay cadawga gacantooda ku jiray Ilaahay ka sii daayo. Waa maalin cibaado, waa maalintii carafo. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka sii daayo cadawgaas dhammaan muslimiintkana. Waxaan leeyahay hambalyo hambalyo, kullu caam wa antum bikhayr. Raadiyo Daljarna waxaan leeyahay waa mahadsantiin idinkana. Adeega mareeg Swip account ee bankiga Salaam waa adeeg hal akoon oo guud kugu xiraya akoono kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toos ah ugu wareegto akoonka guud adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.